xilli wada dhismaha maamul uu yeelanayo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa si xawli ah ku socda u diyaar garowga ay ugu jirto magaalada dhusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud qabashada shirka maamul samaynta gobollada dhexe. Waxaana habeen iyo dib u dhis lagu sameeyay ururkii dhalinyarada degmada dhusmareeb kaasoo in muddo ah kala daadsanaa. Xarunta fiila barwaaqo ee loo diyaariyay madaxtooyada gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad lagu dhisay ururka dhalinyarada. Xilka gudoomiyenimo ee ururka dhalinyarada ayaa waxaa u tartamay laba musharax oo kala ah Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale iyo Maxamed Axmed Xasan Fanax. Waxaana 15 cod ay guushu ku raacday Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale oo noqday gudoomiyaha ururka dhalinyarada, halka Maxamed Axmed Xasan Fanax uu helay 8 cod. Maxamed Axmed Xasan Fanax oo ah musharaxa laga guuleystay ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay codaynta sida ay u dhacday, sidoo kalena uu la shaqeynayo gudoomiyaha. Marka waxaa ku dayasho mudan, runtii waa wax ku dayasho mudan, waana wax dhalinyaradu ay ugu tala gashay inay bulshada inta iskugu wacdo arrimahan oo kale loo soo bandhigo. Waxaa aad iyo aad farxad u ah in uu gudoomiyihii gobolku joogo, gudoomiyihii degmaduna uu joogo. Xilalka ay hayaan, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay sidaan iyo si lamida ay maaragtay bulshada loogu soo bandhigo markii la gaaro dowladeeda insha allahu tacaala. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ayaa uga mahad celiyay baarlamaanka ururka dhalinyarada codka aqlabiyadda leh ay siiyeen. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinayaa golaha dhexe xubnihiisa kala duwan ee maantay maaragtay igu aaminay xilkii ururka dhalinyaro. Insha allahu anugana waxaan isku dayi doonaa sida maaragtay ay igu idnadeen inaan isku dayo ama xoogga saaro inaan u guto hawshii loo baahnaan aan qabto. Maamulka gobolka iyo kan degmada maanta waxay la harjadayaan magaalada dhuusamareeb in maaragtay sida ay bilicdeeda kor u qaadi lahaayeen, nabadgelyadeeda kor u qaadi lahaayeen, insha allahu culayskaas isugu tagay ayaan la qaybsan doonaa sidaan ugu fuday lahayn. Ugu dambeyn, waxaa gudoonka cusub ee ururka dhalinyarada hambalyo u diray gudoomiyaha degmada dhuusamareeb ee dowladda federaaliga Soomaaliya macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga jeediyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn gudoomiyaha cusub oo ururka dhalinyarada degmada dhuusamareeb Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxiin Tahliil. Nafisi Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, dhuusamareeb.